kusoo dhawaada daawadayaal wararkii ugu dambeeyay xaaladda magaalada Laascaanood qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah jamaahiirta SSC oo war ka soo saaray jabkii ka soo gaaray SNM dagaaladii ay kula galeen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool taliyaha ciidanka militaryga Soomaaliland Nuux Taani oo ay ka muuqatay jabkii ka soo gaaray ciidamadiisa dagaalkii Laascaanood oo galabta war cusub ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood markalana ku celiyay in Laascaanood ay ka dagaalamayaan kooxda Al-Shabaab iyo ciidamo ka tirsan maamulka Puntland siyaasiin miisaan culus ku leh siyaasadda Soomaaliya oo mucaarad ku noqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ka digay muddo kororsiga loo sameynayo hay'adaha dawladda qodobadaas iyo qaar kale ayaa daawada daawan doontaan hadii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelino aynu ku bilownay daawadayaal magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan iyadoo ciidamada SSC ay magaalada Laascaanood amnigeeda aad u sugayaan si loogu hortago ciidanka maamulka Soomaaliland oo qorsheynaya in magaalada ay weerar ku soo qaadaan ciidanka SSC khaatumo ayaa sheegay in habeen iyo maalinba ay ku dadaali doonaan sugidda nabadgelyada magaalada Laascaanood iyadoo shacabka SSC-na ay xaqiijiyeen in ciidamada ay la shaqeyn doonaan kaasaan ka saaraa dergacale haddana waxa weey ama dir u habar wacda ama waxa weey iri Soomaali u habar wacda waraadir waa u joognaa tan anaga xoreynay 72ka cishana waxa weey aadeer anaga dagaalamnay diyaar waxa u naadeer gacale tan anaga xoreynay una dhaawacnay diyaar waxa u naa inaan u dhimanno waxa weey fardal la isku hayo la isku faanshe aadeer gacale fagaaraha hal iskeeno muusala waxaan leeyahay iyalka yar yar waxa weey shaqo qaran waxa weey aadeer rag baa cunay jamaahiir bay ku tageen baa leeyahay gacale ha hawl qaran baa laga qabtay shaqada waa la hayaa bismillaahir rahmaan rahiim heer SSC meel kasta joogaan aad baan u salaamayaa salaanka dib waxa rabaa maanta inaan halkan dhowr qodob aan ka hadlo horta waxaan bariyahan ba jiray nin la yiraahdo caar oo wax weeye turkiga ka yimi waxaan leeyahay caarow saraakiishii hore meeshay martay baad maraysaa baan leeyahay inaad argacale Laascaanoodna waxa weeye meel lagu soo degdego ama lagu soo hirto aad argacale maaha Laascaanood rag iyo rabbiba waa leedahay waxa weeye idoor waxa weeye kaasaan kaga saara gacanteedanta aad ugu tegi weli haddii la isjarabo oo waxa weeye dagaal joogka roqo waayo soo arnadu jiilaan harin maaha waxaan leeyahay dhulbaantii xabad way siiqaanaan weligeeba ciil kale ma tegin goob car la isiri waxa weeye qarankii dhammaa oo waxa weeye intaasoo sare lasoo waday oo waxa weeye berida weynaa adeer gacali aniga iyo kuwa ila mid ah oo jamaahiir waxa weeye dalkooda iyo dadkooda u dhimanaya oo difaacaya kaasaan kaga saaray adeer gacali haddana waxa weeye ama dir u habar wacda ama waxa weeye iri Soomaali u habar wacda waraadir waa u joognaa tan anaga xoreynay 72ka cishana waxa weeye adeer anaga dagaalamnay diyaar waxa u naa adeer gacali tan anaga xoreynay una dhaawacnay diyaar waxa u naa inaan u dhimanno waxa weeye fardal la isku hayo la isku faanshe adeer gacali fagaaraha hal iskeeno muusala waxaan leeyahay iyalka yar yar waxa weeye shaqo qaran waxa weeye adeer rag baa cunay jamaahiir bay ku tageen baa leeyahay adeer gacale ha hawl qaran baa laga qabtay shaqada waa la hayaa mid kale waxaan ku darayaa aan leeyahay oo dhulbaante iyo xabad way siiqaanaan dhulbaante waxa weeye adeer gacale ilaa sayidkii waxa weeye adeer diriray waxa weeye adeer gacale qoriyo waxa weeye seefa kala hortagay dhulbaante iyo xabad la isku waligood way siiqaanaan dhulbaante waxa kaliya yaqaanaan waa xabad shaqo waxa kaliya ku shaqeystaan waa xabad adeer gacale dhulbaantana xabad looma timaamo waana salaamayaan dhinaca kale ciidanka militariga Soomaaliland ayaa war ka soo saaray xaaladda magaalada Laascaanood taliyaha ciidanka Soomaaliland Nuux Taani oo maalmihii ugu dambeeyay warbaahintan ka soo muuqanin ayaa galabta shir jiraayid oo uu qabtay waxa uu ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood iyo dagaaladii ugu dambeeyay ee lagu jabiyay ciidankiisa Nuux Taani oo si ka duwan xaqiiqada dhabta ah ee dagaalka Laascaanood uga hadlay shirka jaraa'id ayaa waxa uu sheegtay in ciidamada Soomaaliland ay tixgeliyeen warkii ka soo baxay xukuumadda Soomaaliland ee ahaa in xabad joojin ay sameeyeen dhankooda Al-Shabaab ayuu sheegay inay ka dagaalamayaan Laascaanood balse ciidanka militariga Soomaaliland ay u turayaan shacabka ku nool magaalada Laascaanood
تلیه نوح تانی اوسیدو کلا حرنا دریسیه دی لوگا برطای لوگو تلگلی جنرال که عیدن که ملتری گا میدانه هین او درجوین که عیدن نیمان آنو کو تحنین ایا وحا او کسو بیگم یا شرک جرائی دی او قبطای حل مالمی او گودن بی لسلا دحمره این حل که قادس او کسمی اما شق جو جن مدحوينها مامولك سومالي لان موصبيحي عبدي كدي مركي عيدان كا ملتريغا سومالي لان لغاعت كا داي دقالذي اي لقلان شعب كا SSC عيدان كا قرنكو وحد يقول على وحفليا سياسة الدولادة وحد دولادة كلها واقضي حبت جوجين إلا سمايو وحنا لكن كفلينا بولسيو وان دولادة وحبت جوجينتي awood waan u leenahay magaalada inanka la ka saarana kuwa isku soo urursaday ee budland ka yimid kuwa shabaabka iyo kuwa dadka xisada ku soo duulay ee kala duwan laakiin waxaan u tuurnaa dadka shicibka dhibaatooyinka soo gaadhaysa ayaan uga tuurnaa dhacdana way ciidamadu way ku teesan yihiin muddo dhowr maalmood wax dagaal ah kama dhicin magaalada marka laga reebo tuurtuuriyo yar oo ciidamada buuraleyda ay isku heleen aan qolooyin soo korkorayay meelaha dagaalkii nagu dambeeyay 8 cisho ka hor buu dhacay waxaanu ka dhacay galbeedka intii ka dambeysay oo shanti cisho ugu dambeysay baan ilaahay magaalada waa nabad waa rasaasina kama dhayn idinku Soomaalida awood ay ku daafacaan way leeyihiin waana waajib kooga deeyo ay qaranka wax xilsaaran yihiin xooggeegii awooddana maanta waan leenahay meel kasta ha la iska soo urursado boosaaso gaalkacyo garoowe qardho baran dahar meel walba waa la iska yimid laakiin anagu waan taagannahay intaa waan ku filannahay baan aamin qarankaygana waan u mahadnaqannaa iyo dadweynaha iyaga oo taakulaynta iyo gacantayna la garab taagan yihiin gobolladoo dhani aada baan ugu mahadnaqannaa waxalla wax ka jira ma jira ciidanka indhiindaa ku soo aragteen ciidanku inuu meelaha uu joogay bari galbeed iyo waqooyiga indhiina ku saaratay waa nala joogtaa waxa weyn waxay ka mid tahayeen propagandada waxaan la yaabay dad badan oo dadkeena propagandada la faafiyo iska qaata garantiir iska qaata waxaan lahay qolada waa bisaasada leh dad uu jawaab nimanka beenta faafinay kuwa dhegeedu baa tihiin dadkana reer la saaranna waxaan lahay beentii la idii sheegay iyo barwaaqadii laidii sheegay ma taalla hadda magaalada majaacadda iyo gaajada magaalada taallana waanu ognahay dalkiinna iyo dadkiina ku soo noqda walaalahayaa tihiin waalidii marin habaabiyey wax badan baana maanta runta garanayaa madaxweynaha soomaaliya mudane xasan sheekh maxamuud ayaa la kulmayaa mucaaradkii ugu adkaa xilli dowladda ay dadaal ugu jirto in muddo kordhin ay samaysato bayaan ay si wada jira u soo saareen madaxdii hore ee dalka iyo siyaasiin caan ah ayaa waxaa laga soo horjoostay qorshaha muddo kororsiga oo ay waddo dowladda federaalka kaasi oo la horgeeyey baarlamaanka soomaaliya madaxda bayaanka soo saartay ayaa kala ah madaxweynihii hore ee dowladdii ku meelgaarka shariif sheekh axmed ra'iisul wasaarihii hore ee soomaaliya xasan cali khayre عبدولي محمد علي قاس عمر عبد الرشيد علي شرمارك يا سياسي لغو مقعابو عبد القادر عصب لعلي سياسيين تان ايا كدقي مدكورين تهالك السناء اي لو سمين ايو هيدها الدولد تاسي او هاتن اي ودان قدون كالبادا اقل اي بارلمان كا سيدو كالي وحا اي شرع دروكو تلمامين قادس تطلابادان او يحسين ina ay kohor imanayso dastuurka ku meelgaarka muddo kordhintan sharci darrada ah waxa ay toos uga hor imanaysaa qodobka 6-daad ee dastuurka
فرقديسا كوباد او قيحيو ان مدد حلهين تا بارلمان كويهي افر سنو او كبلابان ايسو مالين تا حلك اللور داريو ايا الويري بيان كا كسو بحي مدحدني وحاسدو كلا اي شيغين ان اي كهري من ايسو قدوب كا كويه سغاشنات اسكو دايغاسي يدو قدوب كاسي سعدو او قيحيو ان مدد حلهين تا مدحوينها اي تهي افر سنو او كبلابان ايسو مالين تا حلك اللو داريو مدحدي هوري اي دلك ايا بيان كان كشيغين اي سنجرين باهي تاغن او لو قبو ان وحك بدل لغو سميو دستوركا او جيددي سنا اي تهي مدكردين او دنباين تي وحاي فرين او درين مدحوين اي حسن شيخ محمود يغو او كدل بدي ان وحك قبتو ارين كان او اي تلمامين ان اي هرسي دي كرتو ديبودع gudahan daawadayaalin taas ayaan ku soo gabagabeynaynaa muuqaalkana daawanayseen tan iyo intaanu dib ugu kulmi doono muuqaal kale waxaanu haatan idin kaga tageynaa sidaas iyo nabadgelyo.